labadii qof haddii istiidaa way kala tagayaan. Soomaaliya waxa noo dhaxeeya dagaal mooyo wax kale ma jiro. Madaxweynaha waan hambalyeynaya. halkan waa bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Soomaaliland. shacabka ku noolina waxay u dhagtaagayeen ilaa iyo maalintii shalay ahayd oo uu furmay shirka wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhaxeeya ee ka furmay dalka Djibouti. haddaba shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa oo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya siday u arkaan shirkaasi ka furmay dalka Djibouti ee u dhaxeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo waliba khudbadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyay halkaasi ayaa waxa uu ahaa hadalladoodu. anigoo ka muwaadin ahaan arintaas ee Soomaaliland ahaan sida ay ugu muuqato waxay ugu muuqataa runtii shirkaasi inuu yahay shir mug iyo miisaan leh isla markaana wixii midho ka soo baxana aynaan waxa weeyaan sugi doono dadkii aynu diranay mas'uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ahaa khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay taabanaysay waxa historically arin taariikheed oo jirtay oo aan sida aan qoraxda ama cadceedda sacabka loo saari karin aan loo saari karin qadiyadda Soomaaliland iyo sida ay ku soo bilaabantay iyo turturooyinkii hore iyo dhibaatooyinkii waaweynaa ee soo maray Soomaaliland Jamhuuriyadda Soomaaliland. magacaygu waa Mukhtaar Cali Cabdi. maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland guul la xaal leh oo la taaban karo midnadeedii leedahay soo hooyay sababtoo ah wuxuu ka sheekay halgankii ummadda Soomaaliland si loo xaqooqay wuxuu xasuusiyay jiilka yar ee aan waxba ogeyn ayuu maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan looga baqanayn maanta Muuse Biixi Cabdi maanta wuxuu dusay shacbiga Soomaaliland ee dhalinyarada inay Soomaaliland tahay dawlad jirta madax bannaan dastuur leh baarlamaanti leh waa ninka farmaajo madaxweyne sheeganaya waa ninkii cunaqabataynta qabtay waa ninkii awoodi waayay inuu ciidamadiisa siiyay mushaarka isagoo dawladaha wax siiyaan baarlamaankii baa laga caawinaya farmaajo oo lacag la siinay madaxweynaha qaranka ciidamada Soomaaliland iyo meel kasta Soomaaliland dawladda Soomaaliland ma bixisa iyadoo caalam bixin labadii qof haddii istiidaa way kala tagayaan. Soomaaliya waxa noo dhaxeeya dagaal mooyo wax kale ma jiro. Madaxweynaha waan hambalyeynaya. Djibouti ugu horeyso inay Soomaaliya ku biirto nimanka kiilka shanaad inuu soo gooyay Abiy Ahmed ugu horeeyo yiraahdo waa ku diray kiilka shanaad Soomaaliland midnimadii ku soo biir diyaar batawnahay laakiin si Soomaaliland inta la kaxay dib loo kaxayo sida ariga yeeli meynaadeer labada farmaajiyo waxaan sheegay baalkii Abiy Ahmed iyo ninka Djibouti haysta madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay hambaliyo mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweyne qaran baatay u arkaa wada hadallo qaldan sababtoo ah Soomaaliya kuma garawsanay inay kulaysay kuma garawsanay inay wax ku yeeshay maxay haday sidoo kale to maxay haday dawladnimadeedan weydiidantii kuguma raacsana wixii shirarkii hore dhacay wixii lagu heshiiyay ilaa aad fulisaan wax wada hadal inoo ma yaalo marka shirka hadalka madaxweynahana waan taageersanahay ma arkaan wax midho dhalaa inay niyo shirkaasi ka dhacayo shirkaan ma qaban natiijo ka soo baxayso kaliya shirka Soomaaliland ba ka faa'iido Soomaaliya faa'iido ugu jirta ma jirto waxaan leeyahay Soomaaliyan waxaan leeyahay say Ingiriiska iyo Mareykanka u kala bixin markaas ay u kala bixin laba dawlad yihiin waa in Soomaaliya Somaliland aqoonsigeega barta kaga dhawaaqda baan leeyahay waa Idris Bershiya telefishinka Universal magaalada Hargeysa.